maya maya ee waxa way guriga waa gurigaaga hadaa bixaysidna tii albaabadu waa ku furan yihiin hadaa joogaysidna waliba albaabadu waa ku furan yihiin marka waxa weeyde hadaa adigu go'aansatay wa alxamdulillaah dad baa adigu go'aanka wadiga xaggaaga ka yimid tii wa alxamdulillaah daan lagu qasbino aad dhayn maanta cid baa wax ka tabanaya wa ilaahay ma hadis tii waxaan leeyahay ilaahay meeshaad u socoto nabad ha kugu gaarsiiyo nabad iyo ma aragtay wanaag yaa ilaahay ha kugu geeyo waad ku duceynaynaa annaga ducadaasaan kugu awoodnaa ilaahay taa ka dhibla baa la dhihi jiray ilaahay ha kugu geeyo haddaad nala iska joogaysidna dee waa un iska alxamdulillah daad bixaysidna waa rabbi alcaalamiin ed maxaa la dhihi jiray hooy macaane aniga eda ku dhihi maayo wiilkeygi baa tahay hooy macaane waa u jeedasaa qosolkaagii farxaddaada awalba anigo gurigan deegaan inaan u ehel waa ogeed hooyo aniga gabadhaas uma sheedi iyo dhibkaas yarkoo la kulmay unbaa ku jooga intaanba ma jooganaanba odayagii reerkii baa isweeyey maye eedu si qaldab aniga waxa weeye haddiiba safar aan arko noocuu doonaha ahaadee waan iska farxaa un waxa weeye waa waxaan waa ilaahay wuxuu ii dhaliyey maya farxadda waa farxadda oo qalbiga ah kasoo go-day hadda hooyo macaan oo kasaba kula dardaarmay hadda hooyadaa iyo safiye iisa iyo naagta la dhaho sagal reerkaas maanta adaa ninka ah maanta taxaaskaaga iyo hooyadaasa u kala waxiinaysa adig maya maya arintaas ku saa arintaa guriga ma wax kale horta masan tan guriga tan guriga tan guriga eedo ka dhibla owe hadda midii kalene aweega ka dhig waxaa ma jira waxba ma jiraan guriga dambe guriga ka ilaali maya sagal iigu yar sagal baa rabaana kaba kaasoo dambe hadda ma baxaysid miya ma baxayaa sagal baa sagal qolka may ku jirtaa way joogtaa sagal ha sagal baa u tegayaa hooyo haye haye